ardayda fasalada form 4 ka dugsiga sare dayaxa ee magaalada ceyr gaabo ayaa xaflad ay ku sii sagootiyeen dugsigooda isla markaasina ugu sii diyaar garoobayaan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ka qabsoomi doona Soomaaliland ku qabtay barxadda dugsiga sare dayaxa ee magaalada ceyr gaabo xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay maayirka degmada ceyr gaabo gudoonka bahda waxbarashada gobolka xildhibaano isduwayaal culimowdiin aqoonyahan madax waxda jaamacada gobolka sanaag maamulka iyo macallimiinta dayaxa secondary school ganacsato arday iyo waalidiinta ardaydaasi ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee dayaxa secondary school faarax maxamed axmed waxana uu ka xog waramay muddadii uu iskuulkani soo jiray iyo baahiyaha iskuulkaasi dayaxa secondary school waxa uu ka mid yahay dugsiyada ku yaalla waxa weeye degmada ceyr gaabo waxaana lagu tiriyaa inuu yahay waxa weeye dugsiyada ugu cadcad hadday noqoto waxa weeye dhanka waxbarashada hadday noqoto dhanka tayada dugsiga waxa la aasaasay waxa weeye 2012kii dugsiga waxa dhigtaa tirada ardayda dhigataa waxa weeye 207 arday oo ka kooban fasalada koowaad fasalada labaad fasalka saddexaad iyo fasalka afraad dugsiga waxa ka howlgala macallimiin tiradoodu tahay 13 macallin oo runtii ah macallimiin aqoonyahanaa oo dhammaantood waxa weeye heer jaamacadeed ujeeddada aan u qabanay xafladan haddaan u soo noqdo waxa weeye sidaad aragtaanba waxa weeye waa sagootin lagu sagootinayo dufcaddii labaad ee ka qalinjabinaysa dugsiga dayaxa secondary school ugu horreyn ardayda qalinjabinaysa waxaan ugu ducaynayaa in ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkii waxbarasho ay soo wadeen uu ilaahay subxaana wa tacaala uga midho dhaliyo qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare dayaxa ee magaalada ceyr gaabo ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaalihii ay ka barteen dugsigaasi rikoord cusub oo gobolku aanu hore u gaadhin insha allah ayaan rajaynaynaa waxaan kaloo u rajaynaynaa dhammaan iskuulkani inuu noqon doono iskuullada magaalada kuwa ugu horeeya the 5 important life lessons that we learn in school is school days are the best days in our life and the happiest days ever sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira culimowdiin aqoonyahanno ganacsato qaar ka mid ah aasaasayaashii dugsigan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha sanaa golis iyo east africa kuwaasi oo ardayda ugu baaqay inay ku soo biiraan jaamacadaha gobolka waxaan marka hore idinku ducaynayaa in ilaahay qof walba muraadkiisa u sahlo idiinna sahlo imtixaankaa gelaysaan imtixaanku waa wax adag waxaana leeyahay runtii aniga iyo dadka kaleba dadaalku intaa kuma dhammaanin waynu sii wada doonaa insha allah wixii aynu marba isdhaanayn isku tari karno kadib dugsigan dayaxa wuxuu sitaa magac guun ah oo waxbarashada iyo tacliinta marka la yidhaahdo aada iyo aada qiimo weyn ugu fadhiya ardaydu markay dugsiga sare ku jirto amaba ka sii baxayso waa xilliyada ay talada badan iyo jihaynta badan iyo dadaalka badan ugu baahida badan yihiin waayo wuxuu qayb ahaan dhammaystay qofku waxbarashadiisii adeed waalidiinta iyo bulshada kalena waxaan ka rabnaa inay qalabaynta iskuulka isha nagula hayaan oo kolley maanta halka wuxuun kuraas ah boqol kursiyin meeshan iyo boqolkoodi miis lagaga dhawaaqo maayirka degmada ceyr gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag aniis saalax xaaji xasan ayaa iyaguna halkaasi uga duceeyay ardayda sanadkani u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga iyadoo maaratay waxaasoo ardayay ku jira dugsiyadeenna waxaan khasaba waan idinku boorinaynaa inaad jaamacadaha inaynan ceyr gaabaha afartaas oo arujisay waa diiwaan gashayn wasaaraddeeda afartaa jaamacadoodba inaad gashaan ay noo sheegeen 207 arday inay gacanta ku hayaan waxaan leenahay ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka dadaalku calaamadaha dadaalka wey la sheegay calan leh inuu hawl badan ka galay iskuulkan dhulka bixiyey dhismaha bixiyey halkii uu ka soo saaray ilaahay wax khayr leh ha ugu bedel waxaan qirayaa intii guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada uu gacanta ku qabtay ani saalax xaaji xasan inay in badan tacliinta sare u kacday ayaan qiraya khilaaf joogta oo jiray oo uu ugu badnaa secondary school xaaji aadan oo ugu dhib badnaa in arrintaasi laga faraxshay oo arrintaasi uu ku guulaystay inuu ka dhaliyo
نبض جبجبد هنا أرضي ضف الصلاط أفراد دكسي قضية حي سكندري سكول أي شهادة إن شرف يولي بهدية قدون سيي مسؤولين تدقم ده وحبر شدة أي صدوا كلام مامل كيا معلمين تدكسي قضية حا صدوا كلام غير كم إذا أرضي ده سيا مامل كدكسي قاسي قدون سيي شهادة ين عبد الرحمن أحمد إلسر تلفيشن كعالمي جايستار مقالة عرقابو.